daawadayaal ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeye warbaahinta calansida meediya xooga xasaasi ayaan ila wadaagaynaa haddii aan ku horayno ururka xuutiyiinta afhayeen u hadlay ee militariga dhadhaqaaqa islaamiga laguna magacaabo ansaarallah xuutiyiinta yahyo sare ayaa xaqiijiyey in markab norweyn laga leeyahay oo ku sii jeeday israa'iil lala beegsaday gantaallo aad u fara badan master sare ayaa sheegay in ciidamada badda ay howlgalkii militari ku qaadeen markabka istirinta ee laga leeyahay dalkaasi norweyn kadib markii shaqaalihii la socday ay diideen inay joojiyaan islamarkaasina gantaallo culus ayay ku harkiyeen horay ayaan u sheegnay in xuutiyiinta ay cunuqabateen xooggan saareen xeebaha dalkaasi yahuudda islamarkaasina markab ka soo bixi kara ma jirto mid ku xihan karana ma jirto shalay ayay aheed markii ay bursadeen maraakiib badan oo halkaasi u socotay islamarkaasina gebi ahaanba ay ka carareen adduunka ayaa af labadii yeedhay ururka maraakiibta norweyn ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday markabkayna uu yahay horumar khatar ahi oo aan la aqbali karin oo ku saabsan xaalada ammaan ee maraakiibta rayidka ahi ee badda cas si kastaba ha aatee xuutiyiinta oo garab xooggan ka helaya iraan ayaa awooddeeda la dhayeelsan karin waxaana la leeyahay inay haystaan daroono aad u fara badan iyo gantaalo ridada dheer isla markaasina haddii ay doonaan markabka dukum daakum ay ka dhigi karaan dhanka kale ciidamada yuhuudda ayaa talaadadii ku dhawaaqay in labaatan askari lagu dilay marinka kasa isla markaasina dagaal xooggan uu halkaasi ka dhacay raadiyaha ciidamada isra'iil ayaa sheegay in tirada askarta lagu dilay dagaalka marinka kasa ay ka dhigan tahay shan meelood meel tirada askarta lagu dilay howlgalkii dhulka kuwaasi oo tiradooda ay sheegtay ciidamadu israa'iil inay gaarayaan hadda boqol toban iyo koow askari taa oo ah mid runta ka fog idaacadda oo soo xiganaysa ciidanka ayaa sheegtay in saddex iyo toban askari ay ku dhinteen rasaasta ay fureen ciidamadooda kadib markii si kaldan loo aqoonsaday in ay yihiin mintidiinta falistiiniiinta ahi waxaana ay ku macnaysay in qaar ka mid ahi ay ku dhaawacmeen rasaasta cirka laga soo riday qaarna ay ku dhaawacmeen rasaastii laga soo furay dhanka dhulkaahi ciidammada yahuudda waa ay qalqaleen ayaga ayaa askartii iska laaynaya isla markaasina waxa ay u malaynayaan ururka xamaas ciidankooda meel kale ka soo socdo guutada alqasam ciidamada mujaahidiinta ayaa todoba gaari oo kuwa dagaalka ahi oo isugu jira madaafiic iyo agabka lidka gaashaaman kula beegsaday xaafadda shujaaciya ciidamada mujaahidiinta ayaa beegsaday gaari nooca dagaalka ahi oo ay la socdeen saddex ka mid ahi shaqaalihii ama askartii ciidamada mujaahidiinta ayaa iska hor imaad dhex maray ciidamada gumaysiga ahi oo isku dayey inay halkaasi u soo tallaabaan hase ahaatee taangigii ayaa la garaacay halkaasina khasaare xooggan ayaa la gaarsiiyey ciidamada mujaahidiinta waxay la beegsadeen qoriga r b j ga ah sahyuuniyadda ciidamada mujaahidiinta ayaa dagaal culus kula galay dhowr deegaano oo aan waxba lees ku reeban waxaana la xaqiijiyey in kow iyo toban askari oo ciidamada sahyuuniyadda ahi halkaasi lagu xasuuqay dhanka kale kanaalka labiiyo tobanaad ee isra'iil ayaa sheegay in dad badan oo israa'iiliin ahi ay magangelyo ka codsadeen burtugal dagaalka ka socda marinka kasa kadib gantaallo har iyo habeen lagu garaacayo caasimadooda iyo magaalooyin badan oo ka tirsan yuhuudda kanaalka labaiyo toban ayaa sharaxay in ay ka faa'iidaysteen ku dhawaaqista burtugal ee u oggolaanaysa in ay helaan fiisaha magangelyada maadaama ay ku filan tahay in la haysto baasaboorka israa'el si loo helo ogolaasho ay ku joogaan burtugal oo ay si sharci ah uga shaqaysan karaan sida laga soo xigtay te telefishinkaasi yahuudd oo wa idil wa ay qaxayaan maanta ogow adduunka ayay u yihiin qaxooti burtugal oo ah gaajo ayay maanta ku qulqulayaan magangelyo ayay u doonanayaan yahuudda waxaa xaqiiq noqonayso in dagaalkani ay ku jabeen dhinaca kale ururka xesbullah ee dalka lubnaan ayaa sheegay in ay bartilmaameysadeen goobaha ay ciidamada israa'iil kusugan yihiin agagaarka jalalam iyagoo xusay in ay sidoo kale bartilmaameysadeen fariisimaha madaafiicda israa'il ee khirbadmaar iyagoo ku nuunuuxsaday khasaare xooggan ayaa halkaasi laga arkayey sawirrada laga soo qaaday ayaa muujinaya qaraxyo waaweyn oo halkaasi ka dhacaya fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in guutada alkasam ay awood u yeelatay in caasimada yahuudda ay ku garacdo gantaalo cusub sidoo kale ururka alqudus ayaa soo bandhigay muuqaallo muujinayo taangiyada yahuudda ayagoo gubaya sidoo kale falankeeyyaasha israa'iil ee warbaahinta yahuudda ayaa sheegaya in xaaska iyo ra-yisal wasaaraha dalkaasi sidoo kale wasiirada ay ka bixi karin guryahooda kadib cabsi xooggan oo halkaasi soo wajahday guutada alqasam waxay cusboonaysiisay duqayntii talaafif iyagoo adeegsanaya gantaallo halis ahi oo cusub جود تدا القسم اجرب كملي تريجر دقائق اسك عابن تحماس ايا شيء ان اي دب عصبوني سين دقين تلافيف يجو اديك سنة يجن تالو سي اي او جوابان حسوق سحيوني يدا دد كرايد كايك جي سنة يان مرن كقسا مرسي هو ريسي القسم وحي شيكتي ان اوود ايو يالتي ان اي بيكستو عيدان قار اهيو اسرائيل اهي oo isku uruurinayay dhismo ku yaalla marinka kasa ama baydlahiya ee waqooyiga marin ka kasa taasina ay sababtay in xubno ka tirsan ciidankaasi la dilo lana dhaawaco iyagoo xusay in ay ka dhaceen iska hor imaad xooggan oo rabshado wato maadaama ciidamada gumaystaha ay taangiyo wateen halka kuwa jihaad doonka ahi ay garabka u saarnaayeen gantaalkii ducaysnaa ee la odhanayay alyaasiin boqol iyo shan ayay digada kaga dhigeen sida warbixintii ugu dambaysay ay soo daawacday warbaahinta aljazeira sidoo kale weriyaha aljaziira ayaa soo sheegay in goobaha israa'iil ee alraheb la beegsaday oo ka baxsan qaybta dhexe ee koonfurta lubnaan wariyaha ayaa horey u sheegay in sideed kantaal lagu garaacay goobaha israa'eil ee al-shamaqa ee buuraha kafar shuba ee koonfurta lubnaan isagoo xusay in israa'il ay sidoo kale madaafiic ku garaacday agagaarka magaalada alxabaariya ee dhanka bari ee dalka lubnaan janaal labaiyo toban ee israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in ay la socdaan dhowr madfac oo laga soo tuuray koonfurta lubnaan kuna sii jeeday beeraha sheba dagaal xooggan ayaa dhankaasi ka socda حسب <applause> <سؤال> الله دقين <التصفيق> تيدي أي أي أذيك سنيسا إسرائيل نوا أي أجوابي سا سيدو كالوريها الجزيرة يا صوشيغ إن لما قلي قرح كدعي مغالا دا أشتود يدو أي سنجرين دوا قسيريغ إساغو حسي إن سيريغ لغا مقلي مغالوين كصوفا إيا النير إيه كوفور تمرين كقسا وار كصوب بحي قود تادا القسم <التصفيق> غرب كميلي تريد دقا خيس كعابين تا إسلامي <التصفيق> غا حماسا إن أي دبعوز بونيسيين دقين taasina waxay jawaab u tahay xasuuqa ay marinka kase ka wadaan sahyuuniyadda si kastaba ha ahaatee aljasiira ayaa si toosa u tebinaysay qaraxyada halkaasi ka dhacay alkasam iyo xamaas ayaa adeegsanayay gantaalo cusub gumaystaha yuhuudda ayaa meel kasta laga weeraraya jab xooggan ayaa la gaarsiiyey saacadihii lasoo dhaafay dhinaca kale warbaahinta yahuudda ayaa ku warantay in israa'iil ay khayaano xooggan u geysanayso muwaadiniinteeda falankeyaasha siyaasadeed ee dalkaasi siya da yahuudda ayaa janaal labiyo toban u sheegay in netanyahu xaaskiisa wiilkiisa iyo wasiiradiisa dowladeed aysan ka bixi karin guriga isagoo raaciyey netanyahu wuxuu u baxay dalxiis isboorti isbuucii hore meel u dhow gurigiisa oo ku yaala kasera sidoo kale deriskiisa ayaa ku buuqay ayuu yidhi waxa uu intaa ku daray waxaan haynaa muuqaalo muujinaya dhacdadaani laakiin waxay naga codsadeen inaanan la daabicin فذا حد عرس أياسه وجهدي وسير ذي الرز الوسارها حتى في ملكي س كأمة بحكرا محايا جنتا لذا بركة أيام مركز كسور دعيا عاصمة اليهود إذل مركزنا الجنة لذا لبيئ طوان أفرط ايا يسدح طوان وحي شيء يان أما فلان خيال كسون إذا ما ذا الدولة دين التنياه هو حي يان shacabkooda ayuu yidhi ayagii ayaaba guriga ka bixi karin islamarkaasina gacanku gambad ah waxa ayna sheegayaan in ay dagaalka soo afjarayaan amaba xamaas ay soo gabagabaynayaan ugu dambayntii wasaaradda caafimaadka ee marinka kase ayaa sheegtay in tirada dhimashada gardarrada israa'il ee marinka kase ay kor u dhaaftay sideed iyo toban kun laba boqol iyo shan shahiidayaal ahi marka lagu daro afartan iyo sagaal kunlix boqol afartan iyo shan dhaawac ahi waa tiro aad u badan marka la eego maalmihii lasoo dhaafay dadkaasi muslimiinta ahi waxaan allah kaga baryaynaa in uu dhibaatada u saqiro maalin kasta boqolaal ayaa dhimanaya si kastaba ha ahaatee haddii uu muuqaalkani ku soo gaaray fadlan u duceey walaalaha muslimiinta ahi ee duqaynta har iyo habin ay ku socoto dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka